السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزياد بني سلام يا دمانتي. واحد لا يا هاي سمعة مبارك. دمان ملك سوق للشوكتان بقى. كل واحد ربعين كهالله ورا علم بانتا ترى جدا أقولهم بيسيدو وشاهد كد مرلي أدم كل سلامة واحد ما تشرى جدا قرن واحد يرو عقلك عرورت وانو قاتين السومالي لان اوفرها دلك تشبوتي لغا استعمالي طول هل كنت استعمال شريف فريه وري السوماليا ايا واحد لان انت فري السومالي لان مضح بنان تحي اولا صوضو واحد انت على سي استعمالي كتشبوتي وكل مكان استعمالي انا واحد استعمالي هاتين سي استعمالي نو واش كدير على السكار حار مقضى اي اسطا وحا اجيتدا دن اي وحا لو سمينيا اي وحا لو مرين هبابينيو ان وا عيد هلقف ايا تطبا لو تنينيا ان وحنا ارتاس كو جهيسنتاي شركه تيليسوم وا وح عطانا تل وان geed loo soo gabay wax kale oo arintaas ku jeesay telefoon si shirkada telefoon khadka looga saari lahaa ayaa waxay kaliftay in furihii Soomaaliya la laayay halkii Soomaaliya waynu laalayna kadibna waxaanu isticmaalaynaa furaha jibuuti ajii mawlid qoran aanu aanu aad baan ku salaamayaa بل سبب تكلفتي فيها جبوتي إن لا لا إلا ولا استعمال يا وأخيرا طالع إمك هاو شيء دي لبلابي هاي تا وحوي تري الصم وتشيد سدي تري الصم خفت الله بصار لها مو يل تشيد ناس وحكى له ليش يا الله مشرين meel suuqan ka shaahayn iyo aadna ka raali ah aan wax kale oo meesha yaala ama cid kale oo jeedid tahay ma tirto wax weyn dagaal siyaasadeed oo xagga baayac mustarka ah in dhinac walba bulshada lagala dagaalamo ma yeelan tani maarak sawaa wada qosl barka arkay qoslisaa waan farxad bay u dhalatay marka waxa weeyaan ujeedadu dagaal baayac mustad idinku dagaal siyaasadeed oo xilal iyo waxa ay dadku ka hadlaan laakiin aleykum salaam aad baan imcay ku salaamay dadku waxay ka hadlaan maskabayo wax saasa laakiin arrintu way dhaafto dagaal siyaasadeed bay maanta maraysa taasina aniga lama aha wax caqliga gali kara ama wax la qaadan karo wax kastana bulshada in lagu dayo maaha shirkada tirisom waa shirkada ugu ballaaran dalkeenna somalilana shirkada ugu adeega badan ugu waxtarka badan weeya intii la weerar lagu soo qaado la yidhaahdo tirisom ha laga saaro oo furihii soomaaliya oo aynu la leenahay ha la lumiyo oo ka jibuuti hala qaatay ma gobol jibuuti ka mid aan nahay marka waxa weyn meesha waxaan qoran saatay meel inay iyo niman bay u jiraa hoggaaminayaan oo ay siday doonaan wada talo
miisaaman ama tala diblomaasiyadeed midnaba ma. Waa tala cadaana oo geedna lagu soo guban oo weerara. Waxaan leeyahay arrimahaas waa la dagaalan baayaa Misirka. Dhinac walba dagaalkuu ka jira. Hadday saami qaybsi tahay, hadday siyaasad tahay, hadday bilicda magaalada, dhinac walba way ka jirtaa. Meel walba way taabatay jeegaanta inay kaala dagaalan. Waxaad arkaysa maanta inuu tumaayarka cagafyada halku gelinayay. Gaar waxaan u arkayay inuu beelo gaara u jeedo. Haddii aanu beelo gaara u jeedin, miyuu gaafinayay faraska geliyay kuwaasaa suuqa kala xidhee? May ahayn wadabale inay curyaamin dhaqaale dadka lagu soo qaaday bay ahayd weerar. Oo bacadlayaasha yaryare, jeeblayaasha yaryare, wada garaxjis iyo qolada carab in la yidhaahdo maayarka uu curyaaminayay ba. Daba waxaan leeyahay sheegaantani sidan ay wax u socoto, wax la aqbalayo iyo wax la qaadan karo midna maaha. Dagaalkana ha u qaadan in uu maskab oo halkaasaanu ka maqanidahayna. Nuuc kasta waa uu dagaalku weerarkuu ka jira. Biyihii Hargeysa lagaa cunuqabateeyey, horumarkii wadooyinka ayaa lagaa cunuqabateeyey. Dhinac walba markaynu eegno wuu baahsan yahay dagaal. Marka waxaan leeyahay arrintan jeegaanta waxaan leeyahay horta iminka diiwaangelintiiba ayaa dhowaan la furayaa baa la yidhi. Horta dhammaan macal afar jirka waa inaa kaadhka u qaataan. Dibad iyo gudaba waxaa jooga ee sheegaantahayna waa inay horta kaarka qaataan oo dhexda taalla wuxdha. Waayo lugna diri lagu joog lugna baqe. Hadday mid cod tahayna ku dagaalan mid walba. Markaa waxaan leeyahay waxaan filayaa aduu bisha afraad dabayaaqada bartankeeda in diiwaangelinta la bilaabayo. Wixii aan kaarka qaadan way qaadanayaan, wixii koodi hore yaalayna kaadhkooda aan soo doonana way qaadanayaan, wixii aan isdiiwaangelina imika qaadanaya. Marka baasha ficil ha laga sameeyo dhexda ha loo xidho baasha. Bal markaa maanta cidda laga cod badan yahay ama oromo waxaa u tarto markaasaa la arkaya waa in bahasha dhexda loo waxaan jeclahay. Anigu horta kulley xagga waxaan lahayaa xisbiyada cusub, ururada cusub, mucaaradnimaduna maaha mid xisbi oo keliya, imika xisbi oo dhaafta waa mid dalka dhan u taala badbaadinta Soomaalilan oo waxaan Soomaalilan lagu soo duulay oo dhac iyo boob iyo nooc walba lagu geeyey. Marka aanu sideedaan mucaarad waxay laakiin mid xisbi mucaarad kuma jiro. Xisbiyadii waa kadib aad ku joogsaday, waa ka walaacayba kuwa ka waxaan leeyahay dadaalkeenna iyo aynu talada hala badiyo buuq waxba ma tarayo. Dadkuna haddaana tishan waxba cidna iskama dhicin karaan, laakiin hadday ummaddu tashato codna cid waad ku maqulin kartaa, mid waxaa doontaba waad iskaga maqulin kartaa. Marka waxa weeye dadkii bilaa talaa meesha imika waxaan hayaa waa tala la'aan iyo
تفرارك ميرن با بيل ول بالحديد كتير وافل كده شيء جنب فشي فل بيع فر وكان توقع بتدك بالهلا دعستو برام بدنا هلا خيو ثلا دني أذ هلا وش بقول وهلا تشو وبهشة تفرارك تدك وضعها الله يسكت قبطو بيل ولا بهش يسكت قبطو عند تفرارك وضعها أنا قد عاونت على سجدة هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.